munaasabad lagu sugootinayay Dr. Maxamed Axmed Xuseen oo deeq waxbarasho ka helay dalka Talyaaniga si uu dhamaystirto takhasuskiisa dhakhtarnimo ayaa lagu qabtay xarunta isbitaalka wadnaha Horjoog ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa ka howlgala isbitaalka wadnaha Horjoog isaga oo fursad u helay inuu helo deeqdan waxbarasho oo isbitaalku ka helay dalka Talyaaniga tartan adag kadibna uu ku soo baxay. Ugu horeen munaasabada waxaa daafuray mid ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha oo ku hadlayay magaca bahda isbitaalka wadnaha ee Horjoog Dr. Zakariya Cali Geese. waxaad dhammaantiin soo ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan xaflad sagootin ah oo isbitaalka xanuunada wadnaha ee Horjoog Hospital oo maaragtay dhakhtar kamida dhaqaatiirtiisa Dr. Maxamed oo gartay inuu dibadda u diro سفر وحبرشو أما أقون كورسي نسي دكتور محمد ووسو تخصصه حنونا دا ودناها كدعو خاصة قيبتا عرورتا مركا دمانتين واسو أجيبتين دكتور عبد الرشيد شيخ يوسف دكتور كو تخصصي حنونا دا ودناها ومناسبة دكاها اللي أيا فافاهين كبحيي ديقدا دكتور محمد وكو قوليستي إساقو أمها العليي سفارة التاليانية أو فضينيسا سفرك وحبرشو إيه دخترك أو كتغيو دالك التاليانية حفلدان اسبتالك وضناها هورجوك وحقوق تلقالي إن لغوسا غوتيو دخترك ميدا دخاتير تا اسبتالك أو يعني داق وحبرشو كهلي مارت ودالك التاليانية دكتور محمد أحمد حسين سي أو أسوقاتو كورسك ماسترك oo isbitaalku uga soo helay wadanka Talyaaniga taas ujeedadeedu waxay tahay aragtida isbitaalku ma aha kaliya in maantay dadka la daaweeyo ama dad dibadaha ka yimid ay ka shaqeeyaan isbitaalka laakiin waa in mustaqbalkana laga fikiro dadka wax bartay oo Soomaalida ah ee wadanka dhexdiisa wax ku bartay oo dadaalka iyo juhdiga badan bixiyay oo muddo ku dhawaad دور 12 سنة وحبرشو كمشغول سنة وحي حق ليهين إن لو ريجان مستقبلك يعني عافماتك ومدى الصوماليات مركا وحن ربا إن لدن حسوسيو إن فرصة داني ما تأينو كأكين دكتور محمد أو هشيسك أو يهمد بالله لكن سيسو عدوانا ولو أن رجيني إنو إن إنتان وكسو كسيبتو فرصة داسنا وحا يعني مدنانتك كواد إسكاله dadka dadaalka badan ku bixiyay una hagar baxay dadkooda Soomaaliyeed mid kamid ah dhaqaatiirta ajaanibta ee ka howlgasha isbitaalka ayaa hadalkiisa ku biiriyay sagootinta Dr. Maxamed Axmed أولا نلتقي الآن لتوديع زميلنا الدكتور محمد إن شاء الله رب العالمين يذهب في رحلة موفقة إلى إيطاليا من أجل تحصيل العلم وقال سيدنا محمد اطلبوا العلم ولو في الصين فإيطاليا قريبة إن شاء الله. دكتور محمد أحمد حسين أو كهالي جبجبدا مناسبة لجوز جوتين يا أمه العليي مامور كإسبيتال كه إيو دمان شقاله أي وذا شقينيين إسقاط المامي إنه كفر حسين يهاي إنه هلا دقدا وحبرشو. وحن أد كفر حسنا هاي مانتي إن سجوتين تان لاي سمينا يو عن كسوق يبجله يدو أي هرلعو تهاي إن dhaqaatiir badan oo insha Allah oo isbitaalka Horjoog oo rabo inuu macnaha oo iyagana masterka inay helaan programka in waxaan aad aan ugu mahad celinayaa Dr. Cabdirashiid Sheikh Yusuf Guleed kaasoo ah agaasimaha isbitaalka Horjoog kana shaqeeyay in aan helno min hadan aan aqoonteena aan ku kordhinayno loo aadayo dalka Talyaaniga asigu macnaha aanan fiirinin saaxiibtinimo iyo faamilnimo si hufan dhaqaatiirteena inta macnaha oo noo kala xulay aniga nasiibkayga ay noqotay maanta inaan aado minxadaas aan u rajeynayo saaxiibaday kalena in insha Allah sanadka soo socda ay iga daba iman doonaan iyagoo laftooda aqoontooda kordhin doona هذا ورك آخر دويا اللي خبرنين وفرحت ده معناها هذا وفرح سنة هاي أزيموشن على واحد لا وحن رجينا إن شاء الله هذا اللي إدمه إن ترى عبد الرشيد إن إنتان إنك بذنبه وقارسين دونا دقاتير تصوماليات. زكريا أحمد موسى تي في قشبالة مقدشو.